بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك الدنيا على ذلك جبتان وملك يو أيرو تي في وبرنامج دب دقا رنتي أو لوان إن سو قارن حق أنو دون إن أنا لو داقنو بلسو دا كل غن قبل كأوضل إيو دقما دا قبلي إيان نواحي قيو دا برنامج كو حنكرح لدونا كلا دقنين كو سعوتو بيلها جيدا يالا أم جيديال كأه دينا عقوبان كأيو قبل كأ maanta loo bixiyay gabiley ama amba yiraahdo degmada gabiley iyo nawaaxigeeda qodobka saddexaadna waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno baaq runtii aanu doonaynaa inaan u jeedino dadka siyaasadda ku matala goboladaasi marka koobaad waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warka dhilada leh ee degdega imikana soo gaaray warka wuxuu naga soo gaaray shakhsiyaad madax ah oo qaarkood joogan magaalada Hargeysa qaarna joogan magaalada Djibouti ee jamhuuriyadda Djibouti طبعاً مقعدو ده محوسي كارينو سببا أمنقو ده أوضوط واربحين تهان كنتي واربحين إن دويد با لغا لرسوغا يي أسبوعي هوراي وحان هالكان إذن لوا داقني إن قود أحان لولكا قوبنكا أما حيباها قبلكا أوضل إلا يبو لحار لديقاي عيدامو ترابادان كواسي أو أسميسنا أما أوباد جوغي غاب كوح كوحا dulka gubanka iyo dulka buuraleeda iska galaan sidoo kale in ciidamo la dhigay ayan halkan ka tabinay dabcan waxyaabo kale ayaa dadka loo sheegay in ciidamadaasi gaalka ay ka hayaan laakiin xaqiiqda imika ayay soo baxday bal warbixintan marka koobaad aan idin la wadaagno oo dabcan ay tahay in ay dadku ka foojignaadaan dhaqdhaqaaqyadani la doonayo imika in dib loo bilaabo warbixintan waxa leedahay koow sida tan waxa la soo daabulay 12 gaawadi oo xajmigoodu u yahay kuwa 30 tan ah oo xamuulka loo yaqaano ama gawaarida la yiraahdo Zina trucks oo hub ah 12 gaari oo Zina trucks ka ah oo tan kogun u yahay 30 tan midkiiba alaabtaasi ama hubkaasi waxa laga soo iibiyay dalka Djibouti waxaana uu ka soo galay xadka Djibouti ee la wadaagta Somaliland hubkaasi waxa laga soo biyay dalka Djibouti halka laga soo geliyayna waa xadka Djibouti iyo Somaliland ay wadaagaan hawshaasi waxa mas'uuliyadeeda lahaa oo hubkaas soo iibinteeda iyo soo daabulisteeda iyo soo gudbinteeda waxa iska lahaa nin ma lagu sheegay inuu dhalay madaxweyne Muuse Biixi oo magaciisa leeyahay Maxamed Muuse lacagta qasnada laga saaray ee hubka lagu soo iibiyay waxaana lagu sheegay inay dhan tahay $20 million $20 million oo lacag aad u tiro badan runtii hubkaasi marka la soo iibinayay iyo qaabka loo soo iibiyay iyo rasiidada iyo sida wax u kala baxeen halkan ayaa idinna loogu soo diray dabcan waxaan doonaynaa inta muhiimka ah ee la qusayso inaan idinla wadaagno $20 million ee dollar lacagta hubka la bixiyay ee sida cashka imika loo bixiyay waxa la leeyahay waa $8 million okay $12 million ee kale ee soo haray waxa ay ku jirtaa akoonka uu ka furtay dalka Djibouti ninka la yiraahdo Maxamed Muuse oo dhalay Muuse Biixi Cabdi dhawinaa Soomaaliland hubkaasi qaabka loo qaybiyay markii la soo talaabiyay oo la keenay ilaa iyo Hargeysa sidan ayaa loogu sheegay lix madaxtooyada ayaa la dhigay lix gaari oo ah hubkaasi aanu sheegnay xajmiga gawaaridaasi min tankooga 30 tan uu yahay waxa la dhigay madaxtooyada afar gaari waxaa loo qaybiyay ciidamada ku magacaaban qaranka ee jooga jiidaha kala gidsan dhinaca bariga iyo galbeedka guud ahaan ama gaar ahaan dhinaca galbeedka ay u badan yihiin laba gaari oo hubkaasi ah waxaa si toos ah loogu wareejiyay madaxtooyada ama meesha laga maamulo magaalada Gabiley waxaana lagu wareejiyay oo si toos ah hubka loo wareegay balsaabka gobolka iyo cuqaal beeleed halka joogta waana tan runtii dhilada xambaarsan mar haddii hubka tirada intaa la'eg dad cuqaal ah ama odayaal lagu wareejiyay dabadeedna hubkaasi la soo iibiyeyna lagu soo iibiyey dhaqaalihii laga qaadayay canshuur bixiyaasha ku dhaqan goboladaasi gaar ahaan gobolka Awdal oo ugu badan waxa kale oo arintaasi iyadana nolosha sheegay cadadka hubkaasi lama cadeyn laakiin guriga wasiirka howlaha guud isagana gurigiisa waxa la geeyay oo liyaada magaciisa Cabdullaahi oo Bukor hub aad u tiro badan laakiin cadadka hubka iyo inta gaaray ahaayeen halkan ma looguma soo cadeyn qaybaheena dambe ayaan ku soo cadeyn doonaa q
qodobkan markaa waxa uu isugu jiraa waa dhiilo, waa feejignaan, waa in laga ogaado hubkaasi halka loo wado. Waxaanu ognahay tafaasiil yar haddaan dib ugu noqdo, markasta oo ay Soomaaliland bilowdo waxa loogu yeero doorashooyinka, waxaa jira in wax la sadqeeyo oo dad la laayo, ama jidka ha loo galo, ama aqalada ha looga daato, ama guryahooga iyo iyagoo bannaanbaxaya ha la dilo. Waayo mar waliba oo ay doorasho curato ama la filayo, waa inay jirto arrimaha noocaasa, sababtoo ah waxaa la rabaa in lagu qariyo dibindaabyooyinka iyo dhibaatooyinka bulshadan lagu hayo, iyadoo lagu seeta dheereysanayo maalmo in lasii hinfaaro ama maalmo ay sii jiraan in bulshadani sidii doona laga yeelo. Qodobkaasi markaa waa qodob mar walba soo noqnoqdo oo intii Soomaaliland ay jirtayba ay mar walba dib loo soo celinayo, oo utumaha iyo xasaradaha iyo waxyaaba layska ilaabay ayaa dib loo soo qufaa. Bulsho badan ayaa la kiciyaa dareenkooda, dadka qaar ayaa barakaca, qaar ayaa la laayaa. Waxaynu ognahay markii ay jidgooyadii aadka u foosho xumeyd ee dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliba ku ceeb ahayd 4 muwaadin ee reer Awdal ee jidka loo galay Dila iyo Gabla u dhexaysa ee hilbahooda la jarjaray. Sababtii loo sameynay waxay ahayd olola siyaasadeed. Saameyn ayaan ogeyn dadkii lagu gogowracay hurdada dana siyaasadeed ayay ahayd. Haddana kuwii kuwa lamida ayaa jira. Shakhsiyaadkii howlahan loo igman jiray ee fulin jirayna waa ay joogaan. Waxaa kale ood ogaataan nidaamka Soomaaliland guud ahaan marka laga hadlayo, waxaa jiro shirkado ama shabakado isku xiran oo inta badan loo adeegsado dibindaabyeynta iyo barakicinta iyo dilalka qorshaysan. Waa shakhsiyaad dabcan anagu waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliland wada yaalla. Waxaa jira kooxo gooni ah oo iyagu ka macaasha dhiigga iyo dibindaabyada bulshadani. Kooxahaasi waxay leeyihiin qabiil kasto, qabiil ugu gooni ah mitir, laakiin qabiil walbaa ku jira. Habaad u sii kala badnaadaan qabaa'ilada, laakiin waxay leeyihiin jaraanjarooyin iyo qaabab kala gedisan oo ay isu daba yaallaan oo ay awaamiirta u kala fuliyaan. Shabakadaasi jidgooyada ku caamka ah inta badan waxaa hormuud ka ah, haddana weli ka ah, madaxweynaha Muuse Biixi, ninkii la yiraahdo Nuux Taani, ninkii la yiraahdo Abiib Timcad. Waan ognahay dhibaatooyinka ay ka geysteen jiidahaasi. Howlahaasi weli way jiraan. Qabiil Soomaaliyeed ama qabiil meesha degan oo gooni oo lagu riixay ma jiro, laakiin saan sheegnay shabakad gooni ah ayaa hawshan waddo. Hadba qabiilka la doonayo in lagu duulo ama beelaha la doonayo in la dibindaabiyeeyo, iyaga ayaa awaamiirtaas ka timaada. Dabadeedna nidaam dowladeed ama sharciyeed ama ciidan ha wataan ama ha wataan qaab sharciyeysan oo ay leeyihiin maxkamad baa soo amartay ama xildhibaano ayaa hadba loo soo dhexmaraa. Dabadeedna qaab dowladeed ayaa dadkaasi diginta ama kabaha lagula dulmaraa. Qodobka markaa intaa kaga gudbo, digniin ayaan raacsanayaa. Bulshada taalla ama yaalla bulshooyinka yaalla gobolka Awdal, gaar ahaan gubanka xeebaha dadka yaalla, dadka yaallo halkay buuraleyda iyo gubanka iska galaan iyo dusha sare ee oogada sida Agabar iyo Caada iyo ilaa iyo Bus iyo Ilamaha iyo Jiida hoose ee ilaa iyo Wajaale iyo dadka yaalla Saameel iyo Bardaale iyo Nawaaxigaasi, arrimahan waxaan uga digaynaa inay ka foojignaadaan. Waxaa kaloo uga digaynaa dadyooga ku safra waddadan isku xirta Dila iyo Gabile ilaa iyo Hargeysa inay iyagana foojignaadaan, sababtoo ah hadba dhinaca la doonayo in xasaradda laga abuuro waa bulshada dhinaca Awdal degan. Xasaraddaas oo isugu jirto san aaminsanaha laba nooc. Midi waxa weeye in bulshadaasi wada dhalatay ee reer Awdal iyaga laisku soofeeyo oo iyaga cadow laisaga dhigo oo dabadeedna iyaga qolana dhabarka laga taabto, qolana laga dhigo inay wax diidan yihiin oo iyaga ay diidan yihiin. Waxaan ognahay fakarka ama aragtida la bisleeyey ee iminka reer Awdal dhex taalla ee ah inta madaxtooyada Soomaaliland ama Hargeysa wax laga soo maleego ama laga soo shirqoolo, in shakhsiyaad reer Awdal ah oo madax sheegta ama siyaasiyiin inay iyaga isku masaxaan dembiga oo dhan, dabadeedna ay yiraahdaan innagoo reer Awdal ah ayaa ishaysanna, innagoo reer dhardhaar ah ayaa dhardhaar hebel ku dhegan, dhardhaar hebel ayaa wuxuu diidan yahay kaasi. Marka arrintan Soomaaliland iyo madaxtooyada shacabku ma innagaa ka mas-uula. Arrintaasi waa arrin loo la qimay oo la baray siyaasiyiinta reer Awdal, inay iyaga dembi kasta oo dhaca ay dusha saartaan. Haddii dhaqan lagu xadgudbo, haddii deegaan iyo dad lagu xadgudbo, haddii burburin iyo hanti dadeed ay tahay, intaba iyagaa sheegto, iyagaana dadkooga inta hor yimaada ku yiraahdo
waxana waa wax anaga inaga dhaxayo reer awdal ahaan ayaan isku haysanaa. Taasi marka waxaan uga digaynaa bulshadaasi inay ka foojignaadaan dadka gaar ahaan safraya, dadka xeebyaalka ah, dadka dhulka gubanka iyo oogaba degan, dadka mar waliba ay ku soo foogan tahay dhibaatada waa inay taa ka foojignaadaan. Qodobkayga ugu dambeeya oo ah baaq ayaan doonayaa inaan kusoo xiro barnaamijkan degdega ah ama dhiiladan. Baaq waxaan u dirayaa dadka ku magacaaban siyaasiyiinta. Siyaasigu saan hore u sheegnay, siyaasigu waa ninka bulshadiisa, waayaha adag iyo rafaadka iyo daranyada iyo xilliga adag ee bulshadiisa ku jirta kala dabaasha. Siyaasiga waa ninka u jirdamqa hooyada masaakiinta ee canshuurta laga qaadayo, aabaha dibna ruuga caadaystay, sabiga yacnii gaajada iyo haraadka iyo rafaadka la golangolayo, dhalinyarada rafaadsan ee shaqo la-aanta hayso, dhiilada la nool, habeenka dhalaal weyda haya. Waa ninka dareema ee wax la qaybsada ee dhex yimaada. Waa ninka siyaasiga, waa ninka dadkiisa rajo geliya, waa ninka wax u odarsa, waa ninka dadkiisa kula soo noqda, dhib iyo dheefba kula soo noqda. Waa ninka maalinta uu qatan yahay iyo maalinta uu haystaba bulshadiisa bidhaan u ah oo ay soo yacni u ah yacni iftiin ama ilays u ah. Laakiin siyaasaddu ama siyaasigu ma aha inuu tuug noqdo, ma ahan maalinta uu baahan yahay inuu dadkiisa dhex jooga, ma ahan marka wax loo soo dhiibo ee dadkiisa lagu bahdilayo, ee dadkiisa lagu mooro duugayo, ee dadkiisa lagu riixayo, ee dadkiisa la doonayo in lagaga dhabaandhabo dharka siyaasadda. Maalintaasi uu ninka lasoo diro ma aha siyaasi. Siyaasigu ma aha ninka aan maskaxda iyo maanka ka korin. Siyaasiga ma ahan ninka maalin walba la dago. Siyaasiga ma aha ninka marka la muudsado ee uu garbabeelo, ee uu sharaf iyo meeqaan iyo kartiba uu waayo, ninka lasoo tuuro ee dadkiisu kusoo dhex noqdo, ee meelaha inta ka hadhadla meelahaasi wax ka xagta ma aha. Siyaasiga marka awdal ee Hargeysa fadhiya, ee Boorama fadhiya, ee magaalooyinka oo dhan lagu hayo ilaa iyo Sayla, ilaa iyo Dila iyo Galbo Dadar, ilaa iyo Baki iyo Wajaale, Gebiley fadhiya, waayaha iyo waqtigu waa inuu wax idin baro. Waayaha iyo waqtiga waa inuu wax idin baro. Asaagiin, raggii aad isku jaanta ahaydeen, isku galaaska ahaydeen, isku mar siyaasadda gasheen, maanta way gaheereen. Waxay noqdeen dad waxtar leh, waxay noqdeen dad lagu soo hirto, waxay noqdeen dad laga himaysto, waxay noqdeen dad dadkooda haaka ay ku yiraahdaan oo ay ku nastaan. Laakiin idinku weli waxaad tihiin awr dabala ayaad tihiin, weli waxaad tihiin dad marka ay Hargeysa joogana aana sharaf iyo cisi iyo karaamo ku joogin, marka lasoo eriyana aan dadkooga inta iyo in lamid aan ku dhex joogin. Waxaad noqoteen siyaasiga reer awdal wuxuu noqday ama guud ahaan Arliyo qof aan la tabin. Waxaad noqoteen qof marka la joogo dadka ay dhex joogaana aan la tirsan, hadduu maqan yahayna aan la tabin, hadduu caroodo uu yidhaa waan baxsanayaana aan la celin. Waana saddexda ragga ugu liitaa layidhahda. Nin jooga oo aan la tirsan, waayo ragga markay meesha fadhiya waxa la hebel iyo hebel iyo hebel ayaa hawshan iyo hawshan inoo qabanaya. Hebel iyo hebel kama maarano. Laakiin dad jooga oo wasiiro ah, oo madax ah, oo xildhibaano ah, oo aan la tirsanaynin ayaad noqoteen. Haddii aad maqan tihiin oo aad ka maqan tihiin golahaasi wax lagu gorfaynayo, ee wax lagu jeexjeexayo, ee dhaqaalaha, miisaaniyadda, hantida qaranka, hantida caalam ka timid, marka la doonayo in gobollada iyo loo kala qaybiyo, waxaad tihiin dad aan la tabin oo aan loo yeerin oo aan kaalin gal ahayn ayaad noqoteen. Haddii aad dudaan oo tiraahdaan ma doonayno, oo aad afka buurtaan, oo aad wixii aad xumaanta aad geystaan geysateen, aad isku daydeen inaad maalin ka diididaan, waxaad tihiin dad aana loo joojinin, oon la celinin, oon dabada laga dadanayn, oon la oranayn waxbay keeni karaan. Siyaasiga awdal ama Arliya waxaan ugu baaqayaa waqti baad haysataan. Geeska Afrika wuu isbedelayaa. Geeska Afrika waxaa ka socdo daadad ayaa soo rogmi doono. Daadadka hadda kama hadlayno, daadad ummad ayaa soo rogmi doono. Waxaa iman doonto xoog iyo ismaquunin. Waxaa iman doonto nin waliba dhulka uu haysto ayay wax u goyn doontaa. Waa inaad la socoteen geopolitikalka geeska Afrika ka socdo, siyaasadaha isdiidana geeska Afrika ka socdo, isqardoofka siyaasadeeda geeska Afrika ka socdo, ismaquuninta siyaasadeeda geeska Afrika ka iman doonto, iyo bulshooyinka oo noqon doono kuwo kabaqaad ah iyo kuwo dagaalama iyo kuwo riiqma oo halkaa ku rigaxma. Saddexdaa unbaa la noqon doonaa geeska Afrika. Horeyna waan ooga hadalnay. Waxaan ku waaninayaa, ku bogaadinayaa
dhalinyarada iminka siyaasadda soo gashay ee isku dayay in ay saxaan Soomaaliland iyo wada lahaanshaheeda iyo waxa isu ahaansheeda ay saxaan, waxaa ka horreysa in aad saxdaan gobolkii aad ka timaadeen, baradii aad ka timaadeen, halkii aad deganeydeen, iyo dambaskii inaad marka hore saxdaan, in aad bulshadiina iyo dhalinyaradiina iyo haweenkiina iyo hablihiina aad u samaysaan workshopyo, inaad u samaysaan doodo, inaad yacni qalbiyadooda aad isku daydaan inaad xanataan, inaad ka dhaadhicisaan inay yihiin dad jira oo marka ay maqaamkooga qiimo iyo sharaf u yeeshaan maqaamiyada kale iyo deegaanada kale, markaasi ay u bannaanta inay ka baanaan. Dhalinyarada cusub ee iminka arrintaa ku jirto ayaa iyagana taal leeyahay. Gabagabada ugu dambeysa waxaan la hadlayaa dhalinyarada kale iyagana mihigaanka ah ee aan siyaasadda ku jirin, ee ama waxbarta ama siyaasadda odorosa ama yacni dibadgalka noqday ama niyadooda iyo maskaxdooda mar walba ku haya inay dalkan ka baxaan ciriiriga iyo dhibaatada iyo docodocaynta iyo qabyaaladda lagu haya darteed. Dhalinyaradaasina waxaan leeyahay, adduunyada waxa wax bedela waa dhalinyaro. Maskaxda fayow ee wax curisa, ee wax hal abuurta, ee wax udarasta, ee wax hufta waa dhalinyarada. Waana idinka dadka la doonayo in ay ka soo baxaan awaamiirta bulshadooda lagu dhaqo. Idinku maaha in wax laidin yeeriyo, waa inaad idinka wax yeerisaan. Intaas oo kun ayaa jaamacadaha ka soo baxo, dhowrka boqol ee ama jaamac waxaan leeyahay 12 ahe magaalada keliya Boorama ku yaalla. Dhalinyaradaasi waxaad isku daydaan inaad nin koox koox u fariisataan oo aad samaysaan daraasadayn. Waa maxay dhibaatadeenna haysata? Xaggeynu u soconnaa? Maxaa inaga sii ah? Sideynu uga badbaadnaa walaahowgan geeska Afrika? Isbeddel weyn baa ku soo socda, waad la socotaan. Sideynu uga hortagi karnaa? Innaga horta yaynu nahay, innaga yaynu isleenahay. Ma samayn karnaa gaashaanbuur ama isbahaysi? Ma samaysan karnaa? Waxyaabaha inaad isweydiisaan, waa inaad isweydiisaan aqoontii aad barateen waxa ay tarayso ama halka loo wado ama halka aad ku weelaynaysaan, waa inaad isweydiisaan. Haddii shalay wax dhaceen oo darnaado kasii horeysana foolxumo dhacday oo maantana weli foolxumada lugaha lagula jiro, berriyaysan dhicintii. Isku dayay in dhalinyaroy inaad idinku noqotaan dadka talada ay ka go'do. Horey maalinta hore waxaan uga hadlay odayaasha, dad badanba dhalinyaro badan baa igu yiri, dhalinyarada maxaad u dhaliilaysaa? Dhalinyarada waxaan u dhaliilayaa wax kasta waa iyaga, wax kasta oo wanaagsan ninka dhalinyarada loogu imanayaa. Hadday noqoto hayinimo waa xoog, hadday noqoto hal abuur waa isaga, hadday noqoto aqoon waa ninka dhalinyarada, hadday noqoto cudud iyo dagaal ninka maanta laga filaya waa ninka dhalinyarada, hadday noqoto qurux iyo mansab iyo sharaf waa ninka dhalinyarada. Marka qofka dhalinyarada mar waliba waa dheeha, waa quruxda wadan leeyahay ama gobol leeyahay ama qabiil leeyahay. Marka haddii dhalinyaradii la waayo waxaa soo baxayo dee waxaynu ka sheekeyn karaynin. Kolka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay ninka 40 jirka ah ee sugayo in la hogaamiyo, ninka 50 jirka ah ee sugayo ninkii hogaamin laha inuu yimaado. Waxa weeyaan waa inaad arrimahaasi dib u eegtaan. Ninka awowyaasheen 20 guu markay jireen waxay ahaayeen gaashaanqaad, iyagaa beelaha hogaamin jiray, iyagaa gobollada hogaamin jiray, iyagaa bulshooyinka kale hogaamin jiray. Laakiin maanta nin 40 jira oo sugayo nin kale inuu u yimaado oo uu isaga wax u tilmaamo oo uu isagu wax ku shubo oo isagu uu noqdo kii u garbiis ku duulaya, wax dhacaya ma aha. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, waxyaabaha munaasabka ah ee idin danta ah ee idinku kiinkeenaya ee sharaftiina ilaalinaya ee dhaqankiina ilaalinaya ee taariikhdiina quruxda badneyd waxa ilaalinayo, inaad ka shaqaysaan. Taasaan iyagana aan farayaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba arrintaasaan farayaa. Waayo nimaan dhul lahayn, nimaan dhul lahayn kuma sii noolaan doono geeska Afrika iyo Afrikaba. Dhulka ayaa iskeena dadnimada. Artankan iyo bulhankan iyo urtan iyo khayladan iyo qiimahan iyo kartida iyo raganimada waa dhul. Nimaan dhul lahayna adduunka meel uu qiimo ku leeyahay ma jiro. Dhulkiina markaa inaad u meel daydaan ood ilaashataan, ood xajisataan, oo aad meel uga soo wada jeesataan siyaasiga aan garaadka iyo maskaxda marna ka kobcayn, aanan maskaxdiisu waxba ku soo biirinin, oonan maalinna wax soo celinin, oo maalinna aan idin tulin, waa in aad ka waantoodaan. Waa inaad danihiina iyo tan awlaadiina iyo tan waalidiintiin iyo tan dadka idinku xeeran iyo tan dadka martida
iyo martabada idin ku leh ama maganteedina ah wax u wanaagsan inaan la timaadaan ayaan adinkan idin falayaa. Intaa ayaan markaa ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay arrimaha degdega ah iyo qubkaasi la soo geliyey deegaanadaasi. Barnaamijkan waxaad kala socoteen Airo TV, waxaan idiin soo tabinayaa anigoo Suufi Abrone. Barnaamijka midlama intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.